wasan waxaan u arkayaa in siyaasadda gobolka wadal ka jirta diyaaradii Hargeysa taale ka kacday loodin jiray ee Hargeysa dib u duqaysay siyaasadda gobolka wadal to gobolkii awdal iyo magaalada Boorama dib u duqaynaysa ma noo arkaa say isku haystaan iyo sida ay xulafada u kala sameysteen dagaalka dhex socda marxuumka sidii maxaan ku dhadaayay looga talin lahaa lagama talin siyaasadii halka qaranka isku haysteen halka noogu soo rareen gobolka siijid badan ba fare badan ba jiraan ku sii dheeraan maayo de gurubiya loo kala socdaa iyo kulmiye isku dilay gobolka wixii ka yimaadeen mas'uuliyadooda ay qaadi doonaan waa la isbaran iyo waa la istiridahayo siyaasadii dalka lagu hoggaamin lahaa wasiiradii fulinta gobolka awdal u matalayay waa idinka dadkan inaad jahaysiin wax wanaagsan u sheegtiin bay ahayd waad u sheegi kari waydiin haddaad inaad la dagaalantaan aad u soo banbaxdeenna dee shacabka waad isarki doontaan hadduu ilaahay yiraahdo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah wadan ee gobolka awdal mudane Roble Muuse Xoosho maanta la hadlay telefishinka c b a ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalku marayo waxaana sidoo kale eedo culus uu jeediyay xukuumadda hogaamiye madaxweyne Biixi waxaan kelmad ku odhan maanta xaaladda dalkeennu uu ku jiro dhinac amni iyo dhinac siyaasadeed iyo dhinac dhaqaale labadaba inaan kelmad ka yiraahdo walaalayaal waxaan ognahay dalku inuu maanta doontii aan saarnayn madaxweyne Muuse Biixi uu naqdaa ka ahaa in aan garanaynin inaan u eegnahay dad badweyn dhex socda oo jiheeyihiina uu ka lumay yay noo muuqataa waxaan arkaynaa siyaasadda arrimaha dibadda dhaqaalihii waddanka halku marayo amnigii waddanku xaalad degan uu ku jirin oo aan garan laanayo in dhanka aan u jeedno iyo xagga aan u socono xukuumadda kulmiye ee madaxweyne Biixi uu hoggaaminayay waxay u egtahay kolkii ay is wada seegeen Soomaalilaantii kala oodhan inay hadda iyadu is seegan tahay dhexdeeda oo dagaal ka dhex socdo ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeenna inuu u dooro cid hoggaamisa mudane Roble oo aan su'aalay sida uu arko hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo sheegay in gobolka awdal xukuumadii kala dambeeyey ka dhalatay xisbiga kulmiye ay hagaratay ayaa waxa uu si kooban ugu jawaabay dee waxay la muuqatay madaxweyne ku-xigeenku inuu wax badan qarsanayay oo in badan uu qarsanayay oo ay waxna iska jirtay dhibaatadan awdal ka taagan iyo horumar la'aantana ay 13 ka sanaba jirtay laakiin la siyaasadeenayay maanta si uu qirtay oo shacabkiisa la dareen noqday baan anigu u arkay gaar ahaan la hadlaya wasiirada ka soo jeeda gobolka awdal ee noo hanjabeeyay ee awdal aadka u hanjabeeyay iyo maxaan ku dhahay rag badan oo kale oo run ahaantii ka tirsan gobolkan ka soo jeeda wasiirada waxaan leeyahay de horta hanjabaad un baad nagu bilowdeen inaad dalka iyo dadkaba horta wareysataan bay ahayd khaasatan marka saalis ugu hanjabayay de waa marka maxaan ku dhahay wax walba kugu hagaagsan yihiin baa loo hanjabaa dadka ama maxaan ku dhahay si toosan wax loogu sheegaa de hanjabaad horta inoo ma taale xukuumadu waa xukuumadii weeyaan wasiirada waxaan leeyahay waa la isbaran iyo waa la istiridahayo siyaasadii dalka lagu hoggaamin lahaa wasiiradii fulinta gobolka awdal u matalayay waa idinka dadkan inaad jahaysiin wax wanaagsan u sheegtiin bay ahayd waad u sheegi kari waydiin haddaad inaad la dagaalantaan aad u soo banbaxdeenna dee shacabka waad isarki doontaan hadduu ilaahay yiraahdo ugu dambeynna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan ee gobolka awdal waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka iyo rabshadii ka dhalatay dilka taliya Khadar Xabiib oo aan weli la aasin dee way jiraa taliyahaasi wuu jiraa allah u naxariistan leena marka koowaad dadkiina waan ka taxsadeenayna waxaana ka dhashay rabshado waaweyn ba ka dhashay mudaharaad ka dhacay mudaharaadadii ka dhacay dadkii ku dhaawacmay iyo dhibaatooyin kale ka sii dhashay waxaa soo dhan waxa xilkeeda looga fadhiyay waxa xukuumadda maanta talada haysa xukuumadina dayada is duqeynaysa inoo timido isla dagaalamaysa marka halkan dagaalka loo xukuumadda ka socdo gobolkani aan si kaliya wax u wada arag oo dhinac kaliya ka wada wadin wasiirada laftooda isku aragtiyaha si u wada siyaasada wada socon waxaan u arkayaa in siyaasadda gobolka wadal ka jirta diyaaradii Hargeysa taale ka kacday loodin jiray ee Hargeysa dib u duqaysay siyaasadda gobolka wadal to gobolkii awdal iyo magaalada Boorama dib u duqaynaysa ma noo arkaa say isku haystaan iyo sida ay xulafada u kala sameysteen dagaalka dhex socda marxuumka sidii maxaan ku dhadaayay looga talin lahaa lagama talin siyaasadii halka qaranka isku haysteen halka noogu soo rareen gobolka siijid badan ba fare badan ba jiraan ku sii dheeraan maayo de gurubiya loo kala socdaa ayaa kulmiye isku dilay gobolka wixii ka yimaadeen mas'uuliyadooda ayaga qaadi doona tdin may de waa maalin national oo maxaan ku dhadaayay noo qorsheysnayd in la xuso
وحن با يالا ان ميدكا مانتا يالا مقالدة او تلا حمد او اي كوتا اي حكومدو ان اي دكال ماري سايغا لغفر ديا وحا لغفر ديا ان اي محان كورا حسكا اردين مي ان اي ميدكا سينا يالو دا يدا اسلا سكتي يدا انا كدر كور سوغينا انو سانو اركو سدا يدا او حليني سي يستيو تالو دا يغا دالك هجانو او مانتا قعانتا كو هيا oo xukuumadda dalka maamuleysay de maanta iyada tala xumadeeda qayb ka mid ah umbay kuwi hore soo aragnay umbay tan ku biireysa Abdirsaal Umar Maaduuliyo telefishinka CBA Borama Wow wasbiga suuf yaa saaxiib wad keenshi sama ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa